madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku qaabilay wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Mustafe Muhammad Cumar oo Soomaaliland socdaal shaqo ku jooga kulanka dhexmaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Muhammad Cumar ayaa lagu lafaguray iskaashiga labada dhinac ee amniga ganacsiga iyo isku socodka bulshada iyo sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhaxeeya labada bulsho ee labada dal ku kala dhaqan waa Soomaaliland iyo Itoobiya waxaana labada madaxweyne kulankooda ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee labada dowladood iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye markii uu kulankaasi dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay oo u sharaxay qodobada laga wada hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleeban Yuusuf Cali Koore ahna afayeenka xukuumadda Soomaaliland sharaf weyn bay noo tahay dadan nahay dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland inaannu ilaa shalayto ayna soo gaadheen walaalahayo dawlad deegaanka oo hoggaaminaya madaxweynaha dawlad deegaanka Soomaaliyeed Mustafe iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo waxaanu ka wada hadalnay waxyaalo badan oo caadi ah oo ah waxyaalaha ka dhexeeya labada dad iyo labada dowladood runtii waanu ku faraxsanahay qaabka iyo sida aanu u wada hadalnay waxaana meesha uun ku jiray inaanu si buuxda uga wada hadalnay waxyaalaha ganacsiga nabadgelyada iyo xaaladaha ka jira geeska Afrika hadba sida ay noqon doonaan oo aanu si dhow u wada eegi doono runtii sharaf iyo karaam ay noo tahay inaanu hadalladayadii iyo qaabkii aanu ehelnimo iyo walaalnimo uga wada hadalnay sidii aanu danahayaga gaarka uga wada hadalnahayn labada dowladood taasina waxay noogu soo dhamaatay guul is-afgarad iyo islaabqaad ayay noogu soo dhamaatay si fiican baanuna isla afkarannay qodobadii aanu ka wada hadalnay ee ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aanu hore ka soo sheegnay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dawladda deegaanka iyo dawladda Itoobiyaba sida fiican iyo xiriirka dhow ee aanu leenahay jamhuuriyadda Soomaaliland fikirkeedu ku salaysan waxa weeye wada noolaansho iyo nabad dadka ku nool Afrika iyo caalamkuba iyo geeska Afrika ba inaanu ku wada noolaano aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa fikir kastoo ay la yimaadeen meel fiican baanu isla dhignay dhankiisa isna waxaa kulankan ka warbixiyey wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaalida mudane Cabdiraxmaan ii daahir booqashadu madaxweyne Mustafe uu halkan ku yimid waftiga uu hoggaaminayo waxay daarnayd labada qodob ee wasiirka hore uu sheegay dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo dhinaca ganacsiga hadda ka hor tallaabo fiican oo dowladda Soomaaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray oo arrinta xakamaynta sixirku uu kow ka yahay oo dad fara badan oo waqtigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayeyey in sixirka lacagta birta ee Itoobiya hoos aada loogu rido dhaqdhaqeyn noocaas oo inta badan wajahalay ka dhacay baa jiray tallaabo labada xukuumadda ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaas ku hawlanaana in laga tallaabo qaado marka tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in la sii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin waayo waxaanu dareenay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyaga bangiyada la xiriiro socda inay jiraan si ayna halkan noogu soo tallaabin halkanna hadday wax yimaadaan sidii looga tallaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo qodobka kale ganacsiga la xiriiro wuxuu ahaa maadaama takadi barbara barigi dhowe xadhiga laga jaray arrimo la xidhiidha isticmaalkeeda labada dowladood wadahadalkii u socday siduu kusii socon lahaa ee arrimaha xal looga gaari lahaa marka wadahadalkii sii socday in qayb lagu sii daro oo hal tallaabo hore loo sii wado ayaa iyaduna qayb ka ahayd marka guud ahaan labada qodobba sida wasiirku sheegay isfahan guud oo aada u wanaagsan ayay ka yeesheen labada madaxweyne marka wuxuu ahaa kulan jawi aad iyo aad u wanaagsan oo guul ku soo dhammaaday intaa kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Soomaaliland qada sharaf ugu sameeyey wafdigii uu hoggaaminayay madaxweynaha dawladda Soomaalida Mustafe Muxamed Cumar ee Soomaaliland ku sugnaa Ridwaan AkiiD Ismail AkiiD warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland
xarunta qasriga madaxtooyada.